sheekay karin. Maasha allah, waxaadan midna waxaa waa kabsartii u badatay, waa markaa videoga waa fiirsteen maaho oo qayb iigu yaraanaysay, qaybna kabsartaa ku yar. Marka saasoo hadda kabsartii kalaradiisa ugu muuqda, xabadan ayaa hadda noo kala jaraaya ila socda. Maasha allah. Si hore asxaabteeda qaaliga markaa kala jaraaya mayna tusin, laakiin sidii isugu taala hadda waan kala jaray. maasha allah markay ka jaran tahay saas. Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, waa ina salaama dhammaantiin meel walba dunida ay ka joogtiin, waa ina salaam islaanta islaanka ayaa nagu salaama. Asalaamu calaykum. Maasha allah, maanta waxaan ii wadaa asxaabtayda qaaliga ah. Meeshaan waxaa iigu jirta ujeedin laba lix xabo oo kun ah, kana marqa jubahan waxaan ka isticmaalayaa wax yar. Marka asxaabtayda qaaliga, lixdaas xabo ukunta maxaa hodman ka sameynaya isdhiyansi soo maahan? Lixda xabo ukunta inta noo dheg waxaan kusoo xijinayaa. Kan inta waxaa noo taalo barandho aan soo shiiday, maasha allah. Inta barandhadiia ku jirto, sidoo kaleeta meeshaan waxaa noogu jirto ukun, xabad ukun ay kabsar caleen soo maahan. Intaas maxaa ka sameynaysiin isdhiyansiin? Barandhada marka hore saan waaye, biyo ayaan kusoo karkariyey, xagga qaabkaas ugu soo dhigiraana tusayaa. Saan ayaa hadirtaan sameeye, waa ujeedin. Mashiinkan ayaa baashaan oo korotada lagu xeeya saas aa kuleedaa ku jibinaysaa, waa kaasaa saas ayay kaaga soo baxeysaa. Waa ujeedin hadda qaybtan baxsa soo maahan. Maasha allah, ilaah kuu mudarnaado. Marka xabada barandhada saan waaye, hadda xagga inta waxaa noogu jirto alxa barandho soo maahan? Inta hadda alxa barandha noogu jirto, saan ayaa usoo wada dhameynayaa. Intan wax dhan barandhada isticmaalaa, laba xabo waaweyn waaye see kusoo baxda marka ila arki minigu hor dhacaya. Maasha allah, intana waxaa ii yaal shac faraanki oo ka marneen. Hadda barandhada waxaan kusoo kariyey biyo caadi ayaan kusoo karsaday, macalaa qolofkeeda iyadoo ku jirta waan biraaciyey, biyahaan ku dhex riday. Markay bislaata qolofka ayaan fiiqay. Maasha allah, qolofka markaa fiiqana baalka korootada ah ayaan kusii muluy, meesha afka waaweyn maana, meesha yar ayaa ku xoqeysaa. Marka wixii aan ka sameynayo maasha allah, marka wixii aan ka sameynayo intaanu shee maaragta waa ila arkaysiin, mina igu hor dhacayay. Please videoga dhammaystira. Asxaabta channelka meel fiican ayuu marayaa, marka subscribe-ka asxaabtiina la wadaaga, videoga ii share garey, haddaa ka hesheen share garey, asxaabtaada la wadaag. Maasha allah, intii awna la joogtay maadsantihin, intaada nagu soo birtana way maadsantihiin. Marka maasha allah, channelka jannelkiina waaye, deehan laga dareemaheenoo baasha lacag maahan moogtaha, meesha casaan kale cadeeyen fahantiin, meesha guduud kale hala cadeeya leen fahantiin. Marka maasha allah, halaasna kaftan ayay iga aheyd. Hadda bal maxay soo wadaa? Min iigu hor dhacay waxaa intaanoo shey a ka sameynaya, waxaa isdhaysiin hotman meeshaas lix xabo ukuna u saaran, meeshaa laba xab barandhaa u saaran soo maahan? Labada xab barandhada welibtana had soo fiiqanayaa. Markaa tan soo dhameeya waa isku soo laabanaynaa. Min iigu hor dhacay xabteenna waa kana. Hadirtaan barandhadii waa huulooyaa, way igu yaraatay. Markaa sameynaysid barandho, waxaa samaysataa hal xabo sii diyaarso markay kugu yaraato. Hadda inta waxaa iigu jirto ukun, waxaa ii taa lix xabo soo maahan? laba xaba saas aa u sameeyey, inama tusin. Laakiin hadda marka ukuntaan kala diyaarsada, saddexdaas xab qaabka u sameynayo waa ila arkaysiin asxaabteeda qaaliga. Hadirtaan kan, hadirtaan waa hoolo inta iilig, halkan xaba ayaan sameynayaa. Hadirtaan inta xabada ukunta waa kaasaa waa ujeediin. Gacmaha mar haddii hoola la galana, gacmaha horta marka horeeta waa inaa soo nadiifsatid. Yacni qofka wuxuu jecli, yani golofis ma jecli, gacmaha waa soo nadiifsada, waa soo dhaqay. Saasaa gacmaha ku leedaa ukuna meeshaan ku jirta isdhaaya, saasaa u wareejinaya. Marka barandhadana waxaan ku darsaday maraq jubaha daat, waa ina tusa iyo kabsar caleen. Hadda waa kaasaa meeshaan barandhaa ku jirto. Waa kanaa intaa saaray barandhadii, waxay saa soo qabanayaa. Saasaa leeyahay gacanta mujeediino, saasaa leeyahay god. Markaa ka dhigtid waxaa sameynaysaa xabad barandhaa soo qabsaday, maadaama labadaas xabo ayna tusin. Markana inay kaa muuqato ma la rabo, barandho kalaa ku dabooleysaa. Saas ayuu noogu soo baxay. Meeshaan hadda ukun kama muuqato soo maahan?
ما شاء الله الحمد لله رجينا ان اكيشين انا هاد كروات جاب سد واسمستي مركو حاسه ما دام هاد ما تجابس اسحبت هذا هاد لو ذاك لحد حبه كنت هذا افرح بان دياري ما حنو هر لبا حبه لبا حبه نو هر اي هاك حب بردده افرح بي يسمستي هاد وحا سمينا مركو بردده هاد دياري بردده هاد سو قادنايا بردده مركو سو قاتو waxaa sameynayaa maraq jubbihi inaa jibisid laga araba kuskus ninka yeelan ilaa waxa dhanaan laheen yaa cun kara asxaabta waa inuu shee wal badanaan leeyahay waxaa soo qaata cusbo saas ayaan isku dhex gelinayaa hadii intaan waxay noqonay xitaa barandhina ku soo darsado soo tijaabisido masha Allah ku soo noqdo kumti hoose igu soo igula soo wadaag waxa tiraada masha Allah hadan waa soo tijaabiye ilmaha way u fiican tahay waa nafaqarta baa oo dhawaal cunay soo ma wax misijir intan wax badata waxa ay u qasan xabadi ukunta ayna tusaayay iyo waxa ay u qasan color as ku dareey waxa u jeedi samaan kan smarka saliid dabka inta ay saaranta dhex gelinaa colorkana waa kana nooc isticmaalay marka dawa kana kabsar caleenta inta noo hartaa buu noo fulinayd ba soo qabanaya soo maahan saasaleeyahay duleel oo gud ahaa ka banaanaad soo maahan dhexdaas waxaan soo qabanaa xabad ukun ah taas xabad ukun ka soo qabsada saan nabad gacmood ku leedahay waa u jeedinaa dhinaca waa qarsoonta soo maahan inta markasaan isugu dayay waa kana hadda waxa ay gaarayso kasta qiyaastii aan qaatay marka wax walba isku dayna qiyaasada xasiniska ka muuqda isla barnada aan qaata isgaarsiinayaan ayda marka gaareysu hadda way ila aragteen oo maleena way ila aragteen habad kale ayaa soo dhameynaya marka soo dhameeyo insha Allah marka sayay ina la wadaagaya asxaabtiida qaaliga ah waa taasan waxaan korka marinayo iyo saliida qiyaas inta ka dhiganaya inta uu arkaysiin maasha Allah waftimin barandhe ay kun isku geeyay bisinka intii balbalaad ku baahanan waa ilmahaana waa maasha Allah ilmahaana way kursaa habada ma aan tusaal xarabina isku soo laabano hata sama dama tasii haran waxa sameyna intaan korka ayaa ugu qabanaa taasa soo maahan sana habada soo dhameeyna kulli marka soo dhameeyo waa isku soo noqonayna asxaabta qaaliga hada ukunta ayaan waxaan gashtay kalarkii ukun aan meeshan igu qasnay soo maahan ee kalar aan ku daray barnadii hada gashtaan ayaa uu walaaqaya ani saliid waan ka cabsadaa beer min sheega qaadadan gudan ayaa soo qaatay waxa la aadaa saliid hada gees ina ka mar maahan waa cabsadaa dad taasasto habad kale ayaan soo qaadanayaa hadana saan ayaan sameynayaa geesis ka dhigaa madax gelyaa maya tii hore taa bismillaah bismillaah lagu geliyay adduunka aan waxaan ceeba ma taqaanay saliid karkarsan hadana waan ceebahay saliida da ka baqeen qaado gudan dhan ma u baahnidiin waa u jeediina u maleynayaa hadda aniga waxaa rabaa lix xabaha marna ku wada rirto asxaabtii laqaay wax isku dhigdhigaya maan ahan bartaawadeeda waaweyntaas waa u jeediisa maahan hal mar ayaan ku wada ridaa tookadan geesiya iska dhigaya waa ku dhex ridaa ukunta ma arkin oo qiyaas ahaan ukunta mid waaweyn tahay mid waa yartaa waa aragteeno ukunta misleeko haddaan kaasa ukunta waaye hadii intaas oo kaleeto oo ukunta iga xabad hal xabo ukun waa wax saan hadda u bartay hal xabo ukun ha ka badsanin waa hal xabo ukun ah bismillaah tookadan geesi iska dhiga wuu saliid yah taabtay marka waa isku soo noqonayna asxaabtiida qaaliga ah dhinac kale taa u sii gudinaya waa in samiimada inta shay aan ka sameeyay iqaabka hadalkan saliidinta ku shirin fiidiyoga waxaan igu soo duubay
إن عينك اللي جسي فائدة ستين أصحابي سانا حد يقول جدي دكتور حس ما يان مركي أكون كدرع يان حس ما يان بر مرصدان يو أكون يو حس اسمه مرصدان ما دام هذا أنا حافظ هانا أسمين عيو أو بزنس أنا أسمين يعني بر إيش فرام بس يا مريان أنا مركي ما دام أقول جين نفسي أنا أنا يانو برك بدل كيس وحاجة بشتها الحب أكون الفيتامين أصفر نعمه نبنان وحلقينا مسمينه يعني مرك حتى تكون يو حس كسر مستقلر حد الواقع دي سي او تقصو بحا ما شاء الله انك بو اتدولتين من يغور دعاي واكا ساينت بهور نوا داوتين في ديوغا حد نسو قصو بحارج برك مرك لغو دار فائدة ملاحن انا وحاين نتسو كنت يدو له يدو هدن وكنت اكي لح قلنا ايو كدب نو حاين نتسو انو لح او يعني وكنت يوحي او سمي حد نواكا سا واقع دي عبار انو سارناني سا سينو قصو بحضو ويل انتي سينس حبتي دقالي ايه إن شاء الله واسك سو لابنينا إن شاء الله أصحابتي دقالي قلابتا سمينا إسا سيونا وقصو بحاي ما إن شاء الله لقم شاكيكر وحكم مغموغضو وحاواي وحاواي وحكم مغموغضو وكبسل علينتي أكورك أغدري ما إن شاء الله أصحابتي دقروح ذو بضن إنت محانوطة على طماطة ذا أكوحون لهين وكنا ما إن شاء الله وحال مرو يا وكنت يوك دحتر توارك تنسوماً يبرن لذي وحك لا يتماشكم مجرو ما شاء الله يكبسر علينا كركا وقدري ما شاء الله وكسا وحاج رجينا انا كبقو دونتين وانا في عدونه والله لك مشي كي كرو مركات ده الحب ايا انت جايبين ايا نحلك كالجرا ايا مركي لا سوع ده الحب مركات نحلك كالجرا سي او كسو بحو سي او ما شاء الله وكسو بحا لك شي كي كرين ما شاء الله وحد منا وحاوا كبسرتي او بدتي ومركا فيديو وافيرستين موهو او قيب يقو يرانيسي qaybna kabsarta ku yar markaas soo hada kabsarti kala ridis ugu muuqda xabadan ayaa hadno kala jiraaya ila socda ma sha Allah suura sahabti da qaalig markaa kala jiraayay mina tusi laakin sidii isugu taala hada waan kala jiray ma sha Allah markay ka jarantaa saas waaye saas ay ugu soo baxday waan kala jiray ma sha Allah lagama sheekay karo hada waan dhiminayaa sasaaya noqotsoobahan ma sha Allah had inta wa barandhadii wa u jeedin barandhadii ukunti oo dhaxda ku jirto aanu ridiminaya hadirtaan asxaabta ala aswaad dimiskin faantay bismillaah hal laga mushkay karaan ku dhaalaatan alaatan hal isku tijaabi hal tijaabiyo oo protein ane هذا هو المفاتين اني كان وانا لو ذاكاي لقم شيكاي كره يا اصحابته ما انت كفايه دي استقفك كفايه دي سن انا وحا اسلاي هي وح معانا دافي وكا سوا وكون اي برند بس وحا اسكو سميي هذا حبتان واني كلا جري قيبتس نو قيبت تجابد ان كغوستي وكان سو انو سو بحاي ولو اسيدي دمنو يا ده ما شاء الله وحلقة قبا كرب إلهي أبورت ملاحن أصحابي مركز سبسكرايب كي أنا غير مامين ليك أنا غير مامين أصحاب تين لو بداك أشير قرايا ما كاسايا جنل كوا جنل كي جنل كينا كالكعي هي ما شاء ما شاء الله ما شاء الله وعلابتي كان كلا جرنا علابتي لو عنا تماتها ساقو عنا زامبا أنتي ما كاسا ما شاء الله aad ima han walaahi anoo duubayo waxaan isleeyahay misku xareysaa amalmaan dana saxaabey meeshan ayaa hadda ugu baxaya kulan dambe oo xiiso leh caafimaad ayaan i rajaynayaa isku soo noqod wanaagsan ayaan leeyahay masha Allah meeshan ayaa ugu baxay saaxiibtayda qaaliga ah fiidiyowga hadda halaan hor dhacayaan iga dhigay marka qaabka u sameeyay iyo wixii dhan waxeesta dadka nafaqada qaabka ay u sameeyaan oo ka bedelan yahay nafaqada burka iyo kiile iyo kiile ku saakan waa kana oo kuntii xabad isqabo ayaa ku ugu dhex jiro wow meesha ugu baxa saaxiibtayda quruxda badan